odayaasha dhaqanka iyo musharaxiinta kursiga hoob eber 67 ayaa soo jeediyay in hore loo wado doorashada kursigaasi. Wariyahayga Cabdifitaax Maxamed Axmed ayaa warkan dhuusamareeb ka soo diray. Kulankani oo isugu yimaadeen musharaxiinta duubabka dhaqanka, nabadoonnada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka dhacay caasimadda Galmudug ee dhuusamareeb ayaa looga hadlay arrimaha doorashada kursiga hoob 67 oo ka mid ah 5 kursi ee ugu horreysa kuraasta Galmudug ee golaha shacabka. Musharaxiinta ka qayb galay kulanka oo gaaraya ilaa 5 ayaa bogaadiyay hannaanka doorashada, waxayna soo jeediyeen in horey loo wado doorashada iyagoona uga mahadceliyay wax garadka kaalintooda doorashada. Musharaxiinta kulanka ku heliyay bahda dhaqanka ayaa kala ahaa musharax Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, musharax Ismaan Xasan Ogaab, Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud, Jeneraal Cali Caraaye Cusuble Gacmadulle, iyo Maxamed Cali Culusow. Waxaana afka musharaxiinta ku hadlay musharax Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre iyo musharax Jeneraal Cali Caraaye Cusuble Gacmadulle oo sheegay in ay diyaar u yihiin maalinta doorashada sidii qof walba nasiibkiisa u tijaabin lahaa. Si cadaalad ay ku jirto oo hufan oo nidaam ah in lagu kala baxo oo murashixiinta nin gaar aan lagu eexan, nin kasta kulli asoo isku kalsoonuu meeshaan yimiday inuu kalsoonidiisa ku sii socdo, odayaashu ay dhexdhexaad noqdaan, ergadu ay dhexdhexaad noqoto, wax meeshaasi xalaalha inay ka soo baxaan, tuhun iyo war xun ay haraan, haddii ay jiraan dad cabasho qabana ayaguna maxaan ku irahdaa kursi hal waay laba ma ahan, qofki qaataan insha allahu tacaala lagula shaqayn doonaa. Kursigan sida la sheegay hadal badan ma rabiyo, waxaa iskale beesha marooyin oo wacaysle sida la og yahay oo taariikhdu ay qoraysana 1960-kii Soomaaliya markay xurinimada qaadatay ayuu ka soo bilowday. Waa la og yahay dadkii ugu horreeyay ku abtirsada magacaan marooyin ee qaatay ee uu ku soo bilowday. Waa la ogyahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa yaqaaniin, Cali Geeddi Shadoor Alluhu Raxmadeh ayuu ka soo bilowday 68-dii. Cali Geeddi Shadoor iyo Isaaq Iidu Raage ayaa noqday, waxaa ka dambeeyey oo ku xigay boqorka oo meesha fadhiya oo 8 sannadood noqday isaguna, waxaa ka dambeeyey xildhibaan Cadow Cali Geese oo hadda ninkii ugu dambeeyey ahaa oo isaguna hayay muddooyinka ugu dambeeyey. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa yaqaaniin, haddii ay wax ka bedelan yihiin sida aan sheegana, dadka Soomaaliyeed oo dadkan yaqiin taariikhdana la socda ayaa beeni doona. Dhanka kalena, boqor Cabdullaahi Geeddi Shadoor oo ugu sarreeya dhaqanka beesha kursiga leh ayaa soo jeediyay in horey loo wado doorashada kursiga hoob 67 oo uu sheegay in ay dhaqanku markhaati ka yihiin in musharaxiintani ku wada qanceen hannaanka wax ku socdaan. Raggaanu hadduu isu yimid 5 musharaxaan ma aniriyo meel tagtiin, soo taliya noo soo taliya, waa fadhiisteen, go'aamay gaareen. Hawsha waxay noqotay subaxan in hore laga bilaabo ama laga wadaba oo habkii dariiqii lagu wadi rabo lagu wado. Shantoonina waa kuwa inta fadhiya, dadkii odayaashiisi iyo dhaqankiisina waa kuwaan, iyo aqoonyahankiisi inta kaleeto oo ergada ahaydna waa noo fadhida, ergadii oo noo fadhida, odayaalkii iyo musharaxii oo noo fadhiya. Intaasaan diyaar ku nahay, ciddaan haddaad aragtiin dhalinta u joogto oo ugu badan ugu dhalin badan dhaqankana ugu horreysa haddaan inta nool, waa aniga Cabdullaahi Geeddi Shadoor ah, anaa ugu dhalin badan uguna soo horreeyey 67 sano aan tala ku jiraa. Mugna nabadoonaan ahay, marxal dhibaanaan ahay, walaxaana naqan ubama jiraan. Haddaana waxaa laygu isma haddana mu kaleeto loogu magacaabo boqor, cidda hoggaankeeri ugu koreeya aniga ah, Ilaahay idankiisa anigoo hoggaankiya oo dhaqankii ugu horreeya ah oo u ahaa jiray nabadoonna u ahay xildhibaanna u soo noqday 8 sano, dadkana ugu dhalin badanna waa fadhiya. Haddii Ilaahay yiraa waxyaalka meelaha xanta ah laga sheegayo oo la leeyahay dadkan kursigan dadkiisa waa maqan yahay, ma maqnee, waa joogaa, waa nimid, ergadiisi waa joogtaa, murashaxiisina waa joogaa, odayaalkiisi iyo hoggaankiina waa joogaan.
واحد أغنيها كيس واجوجان قبل هيس واجوجان أيضا سداسة أنت اللي أقرأ لها الصومالي وأقدايو دتك مالك مصوب ده أروري كره دتك وكيل كان نقلها يا موكيل كقاضي كره أبدك وكيل كقاضي يا جو عبد الفتاح محمد أحمد الصومالي كيبل تيفي روس مراد.